waxaan ugu horeyn bogaadinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi khudbaddii qiimaha badnayd ee uu ka jeediyey shalay halka. Waxay ahayd khudbad qiimo badan oon ku taageersanay madaxweynaha kuu garab taaganay waan leenay shirkii shalay, kulankii shalay uu ka mid ahaa kulamadii ugu waaweynaa ee aynu dalka jaarka aynu Soomaaliya aynu iska keenmaqayin inaynu isugu nimaadno goob fagaara oo ay goob joogayaal ka yihiin ama makhaatiyaal ka yihiin adduunku. Waana taagnu doonaynay waqtigii uu madaxweynaheennu uu codsaday ayaa suura gashay. Waa guul siyaasiya, waa guul runtii waa shir taariikhi ah. Madaxweynaheena guusha waa ku bogaadinaynaa. Waxaan doonaynaa inaan runtii inaan shacbiga reer Soomaaliland u sheego maanta in loo baahayay in madaxweynaha iyo qadiyadda Soomaaliland la iska rabtaago. Madaxweynuhu ninkaa garanaysaan usoo runtii raggii dalkan usoo halgamay in looga baqayo maaha dalka qadiyadiisa. Waftida uu xushay inaa ay wasiirada ka mid a Saliban Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guursida, iyo ergeyga gaarka ah Dr. Adna waa laba qof runtii iyaguna ah garabyadiisii oo uu xushay oo iyaguna aan runtii looga baqayn. Marka waxaan leeyahay maanta shacbiga reer Soomaaliland hala taageero madaxweynaha iyo waftigiisa. Waliba waxaan shacbiga reer Soomaaliland soo jeedin lahaa in isu soo bax la sameeyo lagu taageerayo madaxweynaha iyo waftigiisa la sameeyo, si gaar ah waliba shacbiga gobolka Togdheer, magaalada Burco oo ah magaalo runtii iyadu si gaar ah shacbigeedu ay maaragtay u ilaahayn runtii halgankan loo soo maray Soomaaliland si gaara maaragtay ay ugu suntan yihiin. Marka la eego halkii lagaga dhawaaqay 91 marka lala soo noqday, iyo halkii halganka hooyada u ahayd 7 May 1988, iyo halkii aan oran karo kacdoonadu ku badnaa ee Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa ugu reeyay oo magaalada Burco ahayd, waxaan oran lahaa isu soo bax la sameeyo oo hala muujiyo runtii taageerada madaxweynaha, muxaafid iyo mucaaradba hala iska rabtaago. Waxaa runtii kulankaas aan runtii ku kordhin lahaa marka laga yimaado heshiisyadii hore la galay aanay fulin oo inay fuliyaana in xisaabta meesha yimaado. Macnihii maaha inaynu kala hadlayno qadiyadda Soomaaliland. Waxaynu sheegaynaa caalamka inaynu dal jiran nahay oo madax bannaan oo dowladaha oo 26 June sida loog yahay 1966 inaynu ka qaadanay Ingiriiska dowladnimo, oo saa la socotaanba 35 waddan ayna ictiraafeen oo aynu galay kursi ku yeelnay qaramada midoobay 1960. Marka ma nihin dowlad, ma nihin cid maaragtay dowlad dee imika samaysantay, ma nihin dowlad weligeedba jirtay baynu ahayn. Waxaa loo baahanyahay in dowladda Soomaaliya lala xisaabtamo. Waa muhiim in lala hadla, laakiin in lagala xisaabtamo hantidii inaga dhexaysay waqtigii aynu isku darsanay ay maraakiibtii ka mid ahayd Soomaaliya, Soomaali Airline baa ka mid ahaa, lacagtii badnayd ee Switzerland la geeyay baa ka mid ah, hanoo soo celiyaan lacagteenii. Marka madaxweyne waan ku garab taaganay, waan leenay, waa ku taageersannahay.